السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا قاول لك إن بشكر بشير أيد الله لوجود هذا يوتيوب channel كي كل سنة قبرتين مرة والبحجة على هاي إن أيدي صوب بنيجا وحياة وبرشة فايدة له ما تهرتو حاربة إن إذن لو بدأجو سات كل له كهل اللي قبر كجعل أديجا هرتو وحياة أنسو أروري وحياة psychological tips يعني فكرة أدوان أحسن ani ahaan oo si daacad ah ayaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo. Horta waxaa jirta laba qaab aad u soo jiidan karto qofka aad rabtid inaad xiriirka la sameysid. Mid waa inner part iyo mid out part la yiraahdo jirta. Yani inner part waa waxyaabo adiga gudahaaga oo nafsiyan oo sida qofka saxda ah tahay muujinaya iyo waxana out part wax la yiraahdo jira oo sidoo kale muujinaya yani waxyaabo aad looking kale oo adi aad isku sameyn kartid. Maanta waxaan ka hadlaynaa kaliya waxyaabaha oo gudahaaga oo shakhsiyan lagaaga baahan yahay inaad sameysid haddii aad doonaysid qof wanaagsan oo saxan inaad heshid. Mid ugu horeysa isku day inaad noqoto qof wanaagsan adiga. Waayo waxaad doonaysaa qof wanaagsan oo ku jecel marka ugu horeysa adiga waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof wanaagsan. سيد كون أكسرانيسا مد وجوه صرت وعينا نفس هذا دستا mostly ذاتك مركز درجة حرير كمركز سمينا يعني وحكو سمياني وحياو يعني أو أكتنا ويصير قف كسوسو جيدا لهاين like إني سميان يعني وحياو أصلا إهان قف إنه سميو يعني قبل أنتو حرير كمركز سو جيدا وحياو بدنا يسكت ضياع إنه سميو أصلا إهان markuu xiriirka uu dhaxgalo oo gudaha u dhaxgalana waxa dhici karta inuu nacade noloshan uu sidii waxyaabii actingkii yani uu sameeyay iska dhigay inuu sii wadi kari waayo ay sababto inuu markii xiriirkiisa uu ku fashilmo oo dagaal imaado. Marka ahaa mar walba qof wanaagsan ee saxda aad adiga tahay waa mid koowaad. Mid labaad ahaa qof oo gentleman ah. يعني gentleman وحلو لجيدا قف أقيار نقو قف أقيار هرتو قبر والبحي كوريوتا أما أي جعش هاي نن أقيار أو وناكسن أو حشمينا أو وحوال بسينا أي وباهنتا يعني قبر عن مانتا إن معنا أنت دحيلي قد على يرني مثل وجيرو وقوني أو هساوي حرير إشيك لكن مركي سيدا سحظة أي مادة gabar jecel ma jirtinin oo yani ciyaal suuqa amaba meeshuu doona ka qaqaylinaya inuu ay guursato ama xiriir la sameeyso oo gal ma jirto. Gabar kasta waxay u baahan tahay nin aqyaar oo wanaagsan yani oo wax walba u dhameystiran yahay oo maasha Allah oo sharaf leh. Marka adiga noqo qof aqyaar oo xushmad leh oo dadka ixtiraamo yani oo marka la arko qof muxtaram ah. Midaasna waa mid labaad isku day inaad noqoto قف محترمة وأخيارة. مد سدحات أهاو قف كأتاهي هرتو mostly دتك سيدان هروس شيء يعني وحي أنتي أي لجارين حريرك سيدان شيء وحياو بدان أو أي قف كسوسو جيدنا أي إسكاد ديجا يعني like أنا سانا هاي يعني سانا سمينا أما إسكاد ديجا يعني جت لوما بهن haddii aad maanta tahay qof yani xishood badan ama qof aan yani hadal gaaban oo qof serious ah qofka tahay ahaa mar walba yani inaad iska dhigto waxyaabo aadan ahayn iska doonto looma baahan. haddii aad tahay qof aqyaar oo iska afgaaban yani oo iska xishood badan yani gabadha ku dheh qurux badan tahay waan ka helay marka inaan xiriir iyo hasaabo kula sameeyaan doona diin mustaqbal كوديسن أديكو احترامنا موجينايو يعني حشود كاغي وحا تهينا شيغاي وايو سيكل سونيا مركات قبل وحا وشيكتو اي وحا تهي او سحدا اسكا شيكتين قبل ويكو جعلانيسا يعني كالسونين ويكو قبي كرتا لكن هدي اد اسكا ديكتو وحا دا هينا ما اكتن قف قلبو و دريمايا هدي وحيابا اي تهي جيلين هاو مروالبا قفك سحدا اي تهي وحا دا نهين هسكا ديهين. ميدا افراد هنقون قف يعني سيلفيش دانيستا يعني او سيلفيش حول جيدا قف يعني مر والبو او دهاي يعني يا انسانا هاي يعني انا وين هبله انا سيدنا انا بركل جبيي يعني وحياه فان ان لو باهنين xiriirka faan iyo kuma dhisna
يعني gabadha uma baahno anoo hayna hebel anoo sidaan ah iyo faan oo maala yacni ah aad mar walba aad adig is amaanaysa naftaada aad ka hadlaysa looma baahno inaad is sheegto looma baahno aad faantid ninka ragga ah ma faano midda kale gabadha waxaa loo baahan yahay inaad ayada faanisid ama ayada aad kor u qaadid aad tusto ay nafsadeeda inay adiga qaali ay ku tahay ay yani nafsadeeda ay ka qaalisan tahay dumarka kale nafsadahooda yani ay aad kuula weyn tahay ayada focus ka saar inaad aad waxyaabo oo ayada ka farxin kara aad u samaysid yani aadna usoo jiidanay yani nolosheeda ahaan haddii aad meelo wanaagsan aad geeli lahaydeen aad isku raaci lahaydeen ama cinema haddii ahaan lahayd ama whatever aad wax wanaagsan aan xumaan ku jirin oo yani xiriirkiina kobcinayo aynan gabadhan ay jeceshahay inaad u samaysa ayada isku day halkii aad dhihi lahayd aniga sidaan aha maanta dharkaana xiranahay gabadhaas way iga heli doontaa yani waxyaabaha noocaas ah isku mashquulin bas kaliya ayada focus ka saar ayada inay tus inay tahay qof aad kugu qaali ah oo qiimo ku leh aadna aad u jeceshahay aadana ka maarmin waa midda afaraad midda u dambaysa ee shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay ha ka baqin in lagu soo daadiyo ama yani reject lagu soo dhaha yani waxaa la jeedaa yani mostly waxaad arkaysaa dadka qaar yani xiriir ay lahaayeen ama ayagoo wax walba soo sameeyay in xiriirkii uu ama gabadhii ay kusoo daadisa ama ay wax dhahdo ama xiriirkii uu meesha ku burburo yani hadduu xiriirkaaga burburo ama gabar aad codsi jecel ama xiriir u bandhigatay ay kusoo siiso diidmo ha u arkin inaad adiga aadan u qalmin ama qof fool xun tahay amaba ahayn yani waxaa laga yaabaa qofkaas oo kusoo diiday amaba oo kusoo siiyay diidmada inuusan markii horeba kuu qalmin laga yaabaa qof adig kugu wanaagsan oo kugu haboon inuu ilaahay kuu diyaariyo ama aad helaysid marka mar walba haddii lagugu soo daadiyo ama wax lagu dhaho oo diidmo ama gabar kusoo diida ama xumaatay wax kugu samaysa has xumeynin is adkee yani kadib isla markii isku day inaad sidii hore aad ahayd si ka daran aad samaysan xiriirkan horta waxaa ka weyn calafka adoo qof intaas muddo la soo socoteen ayaad isdagaali kartaan haddii aad isku dhacdeen inaad u xumaato ma aha maybe feeling ugu jira at that time xaaladda markaas aad ku jirtid maadaama oo qofkii aad u jecleed uu yani xooga waad u xiisaysaa dareen uu jiraa laakiin aad ha nafsadaada ha isku raacin yani iska dhig qof yani xiriir ka baabay laakiin raba inuu xiriirkaas uu lahaa ka wanaagsan inuu dhisto waana focus ka saar inaad sidii hore aad ahayd inaad si kale ka bedeshid aad waxyaabo badan nafsadaada kusoo kordhisa marka maanta waxaan jeclaystay shantaas qodob aad ku heli karto gabar oo xiriir wanaagsan oo mustaqbal ah haddii aad shantaas qodob aad samaysa mar walba waad helaysaa gabar wanaagsan oo adiga kugu haboon nafsadaada ku haboon marka I hope inaad ka heshaan sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ha iloow inaad subscribe garayso videogan haddii aad ka heshay wax ka faa'iiday like nagu support garay waa wax weyn oo aad inoo anfacaysa waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh peace and love nabadda ka shaqeynaa